maadsanta maxamed xasan iyo dhammaan haweenka dal jir. Intaa kadib adaar si aad ogtahay waxa weeyaan socodkeena halka u tagnay waxa ahaa wadatashi ay leedahay maxaan ku dhahdaa beesha guud ee wasiirgeli marka oo iyadoo taasoo laga arrinsanayo arrimaha nabadgelyada iyo gobolka xasiloonidiisa iyo horumarkiisa marka uqaasha iyo waxgarad fara badan oo maaragtay aanu sharciga ku tagnay argaabo iyo dad fara badan oo joogay oo suldaanka guud ka mid yahayba waxaan isla qaadanay insha allahu markaa ku wada hadalo oo aanu kaga arrinsano arrimaha maxaan kule nabadgelyada socodkeeguna sidaa unbu daarnaa. Argaabo marka shalay baa gaadheen, halkaa ayaa kula kulanteen muddadii aad joogteen? Waa mahadsantahay, waxaana soo dhaweeyey runtii xogaal fara badan oo ka tirsan maxaan ku dhahdaa beeshan iyo beelaha la dega oo maxaan ku dhahdaa argaabo iyo dhammaan degmooyinka kale ee maxaan ku dhahdaa gobolka maxaan ku dhahdaa sanaad iyo haylaan iyo meelaha lamidka aba waxa weeyaan oo halka ku sugnaa ayaana soo dhaweeyey. Runtii si sharaf leh noo soo dhaweeyey, waana la dejiyey. Isku aragtina waxaanu ka ahayn arrintaanu soconaynay dadka deegaanka ku noolna isku aragti waan ka nahay. Arrinta marka ma dhexdiina beel ahaan baa tala tashanayo oo meesha suldaanka guud iyo baa ugu tagteen la tashataan, mise maamulka Somaliland oo ayrigaaba xukumo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaa kala hadlaysaan arrinta ciidamada ee gobolka Sanaag soo gaaray sida UB iyo mise waa tala kama tagsana maxamed oo waxaa la Soomaali ku mahmahdaa ololkaba oonkaa keenay dadku way iska deganaa waa la xasiloonaa. Runtii dadka halka maraya waxay ka yimaadeen Boosaaso, Nahar, maxaan kuraa Buraan, Xingalool, Eelbuh, Baran, Hadaaftimo, maxaan kuraa iyo meelo badan oo kale. Dhammaan waxa weye arrintani waxaa ulajeedadeedu tahay gobolka nabad buu ahaa, waa la joogay, wixii loo baahnaaba horumar buu ahaa. Ciidamadan yuba degay waxa weeye waxay noqdeen ciidamo runtii dheeladooda iyo leh iyo cabsidooda, sidaa darteed si maaragtay arrintu ay ugu dhammaatooda hadal wax kasti inaan gobolka tagno, waayo mas-uuliyiintii gobolka Somaliland waxaa ugu sokeystaa meesha la yidhaahdo argaabo. Marka argaabona waanu joognaa, waanu wada hadli doonaa cid kasta oo arrintaas khusayso, haddii ay maxaan kula maamulta haddii cid kale tahayba. Waxaanan rabnaa arrintaas inay ku dhammaato si silmi ah oo is-afgarada ciidamadaas inay ku noqdaan dhulkana nabad loo daayo, ummaddana aan la barakicin. Dagaalna waxaa laala xutaro male, waad ogtahay intaynu ku jiray soddon sanaa dagaal lagu soo jiray in caqligu shaqeeyaa la rabaa. Dadkaas iyo gobolkaasina waxa weeye ma rabno in ay wax abaabul ah oo ciidan ka muuqdaan. Waxaanu barbaan u baahannahay maanta oo weliba dhibaato badan oo abaareed jirto in ciidamo abaabulan oo qorshaysan nuka tagaan oo runtii ujeedada ay leeyihiin aan ahay ama hadda anagu kulidee aanan fahamsanayn oo maxaan ku raadaa aan wax nabadgelyo darra oo meesha ka jiray ma jirin, ciidamo kale oo joogay ma jirin, baahi ciidan oo halkaa laga qabay ma jirin, colaad kasoo fogan oo halkaa ka jirta ma jirin. Dhibaatadaas marka inaan wada hadal lagu eego oo laga wada hadlo ayaan anaga ka midaysannahay. Insha allahu waan is arki doonaa, ilaa haddana anaga shirar noo socdaan gaargaar insha allah. Somaliland mas-uuliyiinteeda ama kuwa gobolka ahaato ama mas-uuliyiinta dhexe ahaatee cid xiriir aad la samaysteen ma jirta haba yaraatee oo arrinta way ogyihiin? Somaliland aad iyo aad bay ula socdaan imaatinkayaga iyo socodkayaga iyo sulcaalkayaga iyo maxaan ku raa inaan isu imanayno, intana way ogyihiin. Insha allahu waana gaari doonaa haddii alla idmo waxa liyadeedna kusoo socda. Marka hadda ujeedka un waxa weeye inaa kulantaan oo mowquf qaadataan ula tagtaan weeye, hadda cid Somaliland inaan la hadashaan uma idin tegin cirkaab? Waxaan u tagnay argaabo laba arrimood weeye, inaan isku aragti ka noqono dadka gobolkan degan ee degmada argaabo ku sugan ee xagga kasoo jeeda, iyo markaan aragti ka noqonona inaanu si toos u wada wajahno aragtida aanu ka qabno guud ahaan oo ah ciidamadaas inay kasoo noqdaan meesha ay tageen oo gaareen, iyo in dhulka nabad loo daayo wixii horumarana oo loo baahan yahayna aan iska hortaagin, sida wadada ceergaal ceeldaahir oo ah halbowlaha maanta socda ee mashaariicda gobolka Sanaag ka socda. Beelo kaleeto ayaa degan ceergaabo marka laga yimaado beesha shirka leh oo aada hadda carabowday oo ama gobollada kaleeto ee ka tirsan oo ceergaabo kaleeto afar beelood baa lagu naanaysaa, beelaha kaleeto kulan ma la qaadanaysaa? Runtii beelaha gobolka Sanaag degan guud ahaan galbeed iyo bariba iyo koonfurtaba waxaa ka dhacaysa dan runtii derisnimo iyo walaalnimo iyo wada degnaansho. Waxay leeyihiin heshiis taariikh dheer oo runtii xilliyadii burburkii ay heshiis yeesheen ilaa haddana ku wada degan yihiin. Cid maamul oo heshiis ku gashay dhulkan ma jirto, laakiin waxaa ku heshiiyey beelay ahaayeen. Beeluhu marka saasay u mudan yihiin in markasta laga wada hadlo wixii caqabada iyo wixii nabadgelyo xumo ah oo dhulka soo food saara waa lagu khasbanyaa laga wada hadlo.